wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday in toddobaadkii maalinta Khamiista la sameyn doono olole nadaafadeed si looga hortago cudurrada faafa ee ay nadaafad darradu keento. Qaar ka mid ah howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka ayaa bilaabay saaka ololaha nadaafadda oo ay goobo ka mid ah caasimadda Hargeysa ka fuliyeen. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta iyadoo oo ay weheelinayaan wasiirka xogeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxana uu sheegay wasiirku Afriil 20 bishii shanaad 2018 waxa halkan maanta wasaaradda caafimaadku ay qaban qaabaysay olole nadaafadeed oo ay ka bilowday wasaaradda dhexe iyo cusbitaalka guud ee ku qabsan iyo inta ka soo horjeeda laamida ku soo jeeda. Arrintaas waa arrin wasaaraddu imika ay ka dhigatay siyaasadeeda guud in ay bisha Rabaanta ku jirro Khamiis dhaaf aynu u qabanno wixii Rabaanta ka dambeeya haddii la ka dhigo oo aynu ka dhigno Khamiis walba subaxnimada 8:12. Arrinta waxay wasaaraddu u sameynaysaa iyadoo ka duulaysa maadaama waqtigii roobka uu yahay maanta ay bilaabatay roobkii raxmadii Alle furantay. Xashiishka waxaa lagu soo maamada xashiishku intuu ama qashinku kuu jiro ayay xanuunkuna kuu jiraa. Haddii xashiishkii oo magaaladeenni iyo guryaheenni iyo maheradeenni wada dul yaalla roobna helo, khatar baa ka dhalan karta caafimaad darro guud ah oo laga yaabo in xanuunada faafa ay khatartiina ay ka mid noqon karaan. iyadoo sidaa ogtihiin heegan aynu ku jirro oo waati duufaano iyo xeebaha gobollada xeebaha ee Soomaaliland ay ka dhaceen gurmudkii ilaa imika socdo, ilaa imika xitaa wasiiradii iyo madaxweynihii ay ku hawlan yihiin hawsha iyo madaxweyne ku-xigeenkii. xaggana Puntland ay soo weerartay Soomaaliland oo xaggana gurmud ka jiro, annagoo labadaa gurmudba ku jira wasaaradda caafimaadku. haddana gacanta saddexaadna waxaan ugu jiraa nadaafadii iyo sidii cudurrada faafa aynu xakameyn lahayn. waxaan ka rajaynayaa ummadda reer Soomaaliland oo dhan in qof waliba isxilqaamo gurigiisa iyo hareerihiisa iyo makhaayadda iyo hareeraheeda, makhaayadda iyo weelka waxa lagu xalo dawada soo daadinayno aan ka dayno. qof waliba meheradiisa iyo halkuu seexanayo ama halkuu ku shaqaynayo ama xafiisyada laga shaqaynayo dowladda ha noqoto ama kuwa gaarka loo leeyahay ha noqoto, nadaafaddu waa lagama maarmaan. nadaafaddu diinta waa ka badhbay Soomaalida oran jirta. waxa weeyaan waxaan idinku boorinaynaa in qof waliba fadhiga ka kaco, xashiishka agtaada yaalla aad dugsanayso min fadlak iska ururi meel baydhsan dhig, ama waxa kaa ku iman doona dowladda hoosoo kaa qaadi doona ama waaba la gubi karaaba. haddaynu joogto ka dhiganno Rabaanta kadib, haddii la ka dhigo Khamiis walba, waxaan rajaynaynaa in magaalada oo dhan iyo waddanka oo dhan ay markaa ololahaas ku fido. waxaan kaloo rajaynayaa in wasaaradaha kale ee dowladda inay ku daydaan tusaalaha wasaaradda caafimaadka. waxaan rajaynayaa in saaxiibadeena igu soo biiraan oo aynu dhammaantay oo gacmaha isqabsano magaaladan iyo magaaladeena nadiifino. wax ka xun ma jirto oo adigoo si walba u hagaagsan oo dowladdaada si fiican u shaqaynaysa oo haddana marka madaarka laga soo dego in xashiishku indhaha dadka markiiba ka qabto oo indhaha kaga dhaco bacdi iyo gidaar ku dhisnayd nibaaaaaad waa loo bixiyey, ninbaa u bixiyey, waa falaawarkii Soomaaliland. marka waxa weeye falaawarkeenu hadduu noqdo bac, waxa la wixii kale inoo hagaagsanaba waxa uu qof halkaas uma naga arkaya waxaynu nahay mar haddaad xashiishkii iska qaadi kari weyday. wasaarad fiican baan si fiican u shaqeeyaa iyo si fiican bay wasaaraddeedu u socotaa, waxba tarmayso. waxa weeye waa inaynu nadaafadda ku dadaalo, xanuunada badan aynu soo noqnoqonayaan way naga yaraanay haddii Ilaahay ka dhigo. markaynu nadaafadda hagaajino, caafimaadka umadeenu waa hagaagaysa. maalin kasta oo Khamiiso sidaan ku balanay inaynu soo xaydino, aynu markaynu wasaaradda iyo hareeraheeda iyo sidaan wada ognahay wasaaradda oo dhan bay wareegtaas u tagtay gobollada oo dhan nadaafaddaas ka socota wasaaradda caafimaadka, MCH-da ka socota, bar wal oo caafimaad oo maanta uu shaqaale caafimaad joogo hawshaas way ka fashay. intaana ka fulina waa la socnaa, waa la heli doonaa ribootkeeda. waxaan rajaynayaa in ummadda kale nagu dayato iyana, oo aanay wasaaradda caafimaadka qura noqon ay magaalo walba noqoto, caasimada noqoto Hargeysa, Burco noqoto, Berbera noqoto, Boorama noqoto, magaalo kasta oo weyn iyo magaalo kasta oo yar. waxa weeye caafimaadka maadaama roobabkiina da-ayaan khatar bay tahay, waatan duufaanada kalena dhaceen, nadaafaddu waa lama huraan.
aan ku dadaalo min fadlakum. Cabdi Xuseen Jaamac, Star TV magaalada Hargeysa.